bulshada ku nool deegaanka xanaaley oo ka tirsan degmada Bursaale ee gobolka Mudug ayaa ka cabanaya daruufo dhanka nolosha ah iyo kabayaasha bulshada oo ugu horeeyo biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Dhammaanba bulshada halkaas ku nool waxay codsi u direen dowladda Puntland oo uu hoggaamiyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani, qurba joogta hay'adaha maxalliga, hay'adaha caalamiga iyo cid walba oo danaynaysa inay wax u qabato dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Uqaashiya iyo waxgaradka iyo haweenka oo la hadlay telefishinka Puntland waxaa hadalladooda ka mid ahaa: waxaan idiin sheegaynaa raggiina samafalka ka socda waxyaalaha jira oo baahida oo aada u fara badan oo ay ka mid tahay ninkii hore intii uu ka soo sheekeeyey caafimaadkii ma leh bini aadan nool oo ilaah abuuray oo meel degan oo qaryada oo aan caafimaad lahaynna waad garan kartaan nolosha uu ku nool yahay oo qof haddii la qaniino aan irbad loo heli karin oo naaga hadday umusho aan irbad dhig joojin loo heli karin oo halkaa lagaga qaadayo 120 kilomitir meel gaalkacyo bay noo jirtaa halkaa laga qaadayo qofkii hal irbada u baahda waa garan kartaa noloshaasi meesha ay marayso biyaha hadda waxaanu maraynaa roobka waxa noogu dambeysay 7 bilood ka hor sida odayaasha horeba u sheegeen ilaah baa horta bixiya gargaar laakiin waxaan wax ka sugaynaa oo ka codsanaynaa waa hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga intaba sida odayaasha hore u sheegeen biyo ceel waxbarasho caafimaad inta waa u baahannahay deegaankan waagi hore waxaa looga noolaan jiray waa roob roobkiina waayahan dambe oo dhan ilaahay baa dib u dhigay oo waa joojiyay waa yaraaday raxmaddii rabbi oo dayi jirtay way yaraatay dadkuna wuxuu ku noolaan jiray waa dhul biyaha iyo daaqsinta dhulka taala waxaan codsanaynaa hay-adaha caalamiga ka codsanaynaa ilaahay baa codsi leh inay na caawiyaan sida odayaasha hore u sheegeen dadkan contribution buu galay wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo isku day inuu iskuul samaysto way aasaaseen awoodoodina way ka yaraatay magaratay waxaana keenay jiilaalka iyo abaaraha dhacahaya bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay baa la baryaa alxamdulilaah wixii kale oo ilaahay ummaddii kale oo wax kugu soo dhibaana waa alxamdulilaah kabacdi halkan biyo la'aan baa ka jidha matoor la'aan awgiis roobabkii oo daahay oo 7 bilood qiyaas ahaan aan roobkadiin daraadood baa biyo la'aan baa ka dhacday muxuu ahaayeytoy waxa weeye biyo la'aan iskuul la'aan muxuu ahaayeyto intaasba way ka jiraan iskuulkii waa kan hadda xoogaabaa dad isku tashataa u dhistay haddana waa qabi oo waad u jeedaan meeshaan waxaa ku nool ummad xoog leh oo fara badan hadda saakana cillay u egta waana gaajootay awalla tacliin ma lahayn iskuul lama lahayn waxaan ilaahay ka baryaynaa ummadda waa bixinaysa oo muslim iyo gaalaba leh naan ka codsanaynaa wixii naloo heli kara in loo qabto si degdegay si dadaal leh oo ay ka mid tahay waxbarashada caafimaadka biyaha waxaan codsanaynaa saddexdaas waxyaalood oo joogtada ah oo aan dadku ka kici karin in naloo qabto tuulaxanan waxa ay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug sida dadka hadalladooda aad ka maqlayseenna deegaankan kaba jiraan adeegyadii asaasiga ah ee bulshada ay ku noolaan lahaayeen caafimaadku kaba jiro sidaad muuqatana biyola-aan baahsan ayaa ka jirta tuulaxanan ma lahan wax ceel biyooda waxaana si wada jira ugu codsadeen dowladda Puntland hay-adaha caalamiga ah kuwa qurbajoogta iyo cid kaste oo ka naxaysa dadka halkan ku noolu in ay markaasi allah wax qabtee ay u qabtaan adeegyada ka maqan gaar ahaana waxay dadweynuhu tuulaxanan si weyn uga codsadeen uga cabteen biyola-aanta cabdirashiid axmed samantar cabdirashiid rashka raadiyaha iyo tv ga dowladda Puntland tuulaxanan